واي هاي هبين وناكسن هلك نقد جاي سنة سان وسمدون راديو غيب تيسه تلفزيون كه سمدون تي في هبين والبو حضا يانو هودا سوق الله خيارتنا داون سيك ون اللي جاي سنة يو برنامج كيف فانك يسوع انت غيب تيسه عوا يا نسيب وناكو حا انه كسو قاضني ورئيس خط كا تلفون كا كسو انه لا يرني فنان دا يرو سوماليات مع عدين مع قرينو يدو وقت كان حاضر كا كسو كان عاصمة دا دلخا انجليز كا لندن نبعو مركا وقور ريسا وحا انقلي هاي كسو دو تلفزيون كا سمدون يرير يويسا وان دو هاي ابو وان دو هاي مرلوات وان ادين شوغا وان سلام يا دمانتي واي هاي نبعو فنكا سومالي دا مركا لأيغو وحا آت كسو بيرتاي غوران سيدا اوسي فوقين وحا هيد بان فيلا يا سيدا آنكا أخيي جراجة دا قران يو تلفشن دا نهرو داوة دا يكون يساقال بقول يلح يساقاشن كي نبعو مركا لأيغو مقا عاقا موقا عاقا أكشن كاقا يفن كاقا با آت بوغا مقدا الله لسكا داوة دا تلفشن دا انترنت كما كان يغاضو يولي با سيدي يدا دقيسي ودا آت بوغا مقدا marka ma ku oran kara ma jirtaa cid markii ugu horeysay fanka soo gelisay runtii ka dhiiri geliso marka aragtay codkaaga aadka u macaan iyo muuqaalkaaga oo ku tiri marka ku soo biir fanka Soomaaliyeed aad baad ugu wanaagsan lahayd walaa horta musician weyn baan la joogay shee cabdi oo haddana Denmark ku sugan oo gitaristihii Soomaaliyeed waa beri ahaan jiray كبعد waxaan lahayn koox la yiraahdo Jububaan oo hadda iyaguna adduunka dacalow kala jooga marka waa la fara badnaa berigaas xagga aan joognay Helsinki nimco fankaagu waa mid aad looga yaqaano caalamka haddii aan ku weydiiyo su'aashan sidan u dhigmaysa goormaad fanka Soomaalida aad ku soo biirtay nimco abo horta marka hore ani fanka waxaan ka bilaabay Scandinavia oo ah meeshaan kusoo koray oon jecelahay special magaalada Helsinki wadanka Finland waxaana bilaabay markuu sanadku ahaa 96-kii ilaa haddana sidii baan ugu jiraa nimco fanaannimadaadu waxa ay noqotay aanu ogsoonnahay caalamka afartiisa cirif soomaalida degan inta milyan ay yihiin inta fankaaga aadka u xiiseysa waxay arkeen oo ishoodu qabatay inaad qof cajiib ah tahay adigu aad u soo baxday adun ba taas sheegi karaa aad iyo aad annaga og sheegaynana nimco fanka soomaalida dadka ku soo biiray dhalinta yar sida aan ogsoonnahay heesooda aan dhegaysano waxay u badan yihiin heese marka fanaaniin hore oo soomaali ay qaadeen dadku waxay sheegaan marka nimco waayadii dambe ama sanadadii ugu dambeeyey waxa ay noqotay heese aad adigu leedahay inaad doorato aanu kugu naqaano heese kala duwan oo marka ah talantaali oo dad la qaado ama kuwa adiga gooni ku oo ah shaqsiyad u qaado adigua lagu alifo muusiga lagu sameeyey waxaa jira cid kaa caawisay oo kugula talisay oo ku tiri marka waxa aad u wanaagsanaan lahayd in qofka marka uu fanka kusoo biiro heese uu leeyahay isagu uu samaysto marka uu wato hawshiisa nimco may abo sideedaba waxaa fiican markaad fanka aad horta fanka marka qof kastaaba uu soo galay hees qofku leeyahay inuu ku bilaabo qasab maaha hees kuley fanaan aad jecesha ama fanaanka horeeyo weyn u leeyahay baa lagu bilaabaa laakiin mar waxaa fiican ba haddaad wixii soo gashid ba ood fanki soo gashid ba inaad dadkii qadiyado yacni qadiyado kala noocaa jira inaad heesaad adigu leedahay dadkii shacabka usoo bandhigtid oo heesaaga bartid ood heese cusub adiga leedahay ood ku dagaaltay kartid aad keensatid aa fiican anagu waxaan la jaan qaadnay heesii dareen sax الله يعزك ويدي بلمع هاستا اريدا قرحون له عدة سميسي هي موسيقية هاستا رين وحاسميي ان ابوانك مصطفى كيكو ان لحن كنا مصطفى كيكا سميي ان وحانوك سميي مقالة هلسنكي اي ودنك فيلن ان احضن وعنيق انا احد قدر صديق qandadu iigama horreyn qamooyadii caashaqe waa erye qurux badan sax
ميا كويدين كان نمع أريدا مؤلف كه هي موسيقى عدة سمعي سي كتب بيسي قروح داسي أريد روح أقيس مي إن أبوان وين أوتشوغا إن مجالة برمنغهام يا ودن كإيج إنجريسكا موسيقى نو حقيقة مي إن موسيشن كعان كأح أحمد صالح قاسم نمعو هسه أتقاضه إن بدن برنتي عالم كلاجد جيست أنا وارد جيست حصل هان هسه هو حي رنتي آد عجيب وجوهين شعيل كاكو بدن شعيل كنا آد بيدت كون جعليهن وانا حيس أنا هسه شعيل كو آد بيقرح بدنهن لكن نمعو ديان كويديو هس وحا جرتي فنان داير آه لا قاضي وحا فيليا هس وداني هنا تا وحا سي تالنتاليا سي ودا جيرا وغودا قاضان فنان ديني هس تا مقعيدا وحا اللي يري هذا نيكي دمينا يا حمرو حاكيز كرسي الكويت الله يعزك نبعو ميان كويدين كنا مركا عدة اريدا وروح بدن اللفتي هي موزيك عدة راعي هاس تاس و هاس قضيه كوساس صوماليا او كهلسا يعني ان قفتست او يعني ددكي ديباتي او جيسنيا او كرسي ددكن كو دغالميا اه وان وان لا حليا ولا شيغي وحليا يعني ددكن ارديليسان يا باب ان ساني ودن قروش بدن دمينسان ما اها ان يعني كرسي انت كو فريستان انت حساب قاسان اد كعيسان ددكن سدان او دام حاجه كرسي كوين كارها بشر كده يعني قريقا يا حبدا دوك كده يا نبع فنكا قوة ميت سي كوري مركان الى هدو هيسها كلي كلي دا دو قادو يكو الله مانها وحا انو داينيس ليجيهين بلنا مدى وضا هيستن الله قادو غمال إنو سامير كوروي يهو يهي صور لقوتو سبنا دا أتكادا أتكادا أقلقا سحايا نبعو وهيسا دو قرحون هنتي سي تلانتاليا عود كاغا يغو مالبا عدة الليفتي موزيقي دا يغري دا عدة لهيد نبعو هيسا صحا الليفي ان عبد الرحمن ابي سويل اللي راه دا اوان دالي يراه او رير انجريسكا موزيقا نوحا تمي ان محمد كرامة لحن كنوحا ساري محمد حمد قومال نبعو marka laga hadlo nimcadreen fankeeda soomaalida afarta cirif ee caalamkan ku nool inta dhageysata khaasatan muusigaagu aadka u jecel markii la yiraahdo nimcadreen waxa yiraahdaan action nimco ma jirta cid markaa adigu ka caawisay fanka markaa soo gashay masraxiyadan ama aan iraahdo masraxiyadkan muuqaalkan ciyaartan habkan goonida adigu u leedahay cid ka caawisay miyaa jirtay oo markaa ku tiri sidan bay ku wanaagsan tahay een may abo waxa weeyaan kulay wax ay dadka in dadkeena dadkayga in funkiga jecel ay arki karaan qofkuna waxa fiican wax kasta natural inuu uga yimaado waa waxa kulay dadku ay arki karaan because anuu ma arki karo laakiin waa wax dhowr wareysi oo hadda kor markan mareykanka sanadkan tagay waa la i weydiiyey marka anuu ma arki karo laakiin waxaan umaleynayaa natural ahaan inay tahay nimo haddii aan iraahdo aan sida tan u dhigo su-aashaydan waxaan ognahay aanu aqoonsanahay aanu akhrinay daawanay fankaaga marka la eego konserta ama xafladaha tagto booqashada dalalka aad ku tagto waxaan ognahay inaad tagtay qaaradda Ameerika, Aasiya iyo Yurub waxaan rabay inaan ku weydiiyo marka ma laga yaabaa mustaqbalka dhow in qaaradda Afrika qaybaheeda kala duwan aad gaarsiiso muusigaaga iyo caweysidaada iyo fankaaga iyo xafladahaaga weliba إن شاء الله هاد مركا النوروي دين كو إمادة بعد النوروي هذين كسنة كعصب هذين ككود بيشن وحن تيجي سويس كمقالة سورخ كبعد مركا لندن كسنة قلع إن شاء الله ريتينيا تور أفريكي نعصميه نبعو برنامج كان فانكي يسيوغان تي عاوة نقل غير قادة تي خد كيسا تليفون كه ما داما آت كسو سعوتو دلك نوروي داد كيسا سو مالي دي ديگن فرحاد وينا عينو تهي إنا نقل غيب قادتو هبين کا سنت کا ويسروبي لبدا كون يكوبي يطبان کا داد بدن آي رمتي كار دا وانا يان تلفشن کا غيب كيسا سمادون لغيسي غنا آنو هودا كجير نو اي لغيسان يان ومتسو ماليو آه دفر بدن غيب تا ريريو غا مجر تا سلامو اما فرهيمو بلان غاديو نو شيغي سمر کا ha en horta markuu goreysa dhamaan reer Scandinavia oo dhan salaamaya special reer Norway aad baan salaamaya Norway waa meel aan jecelahay fankeyga aad looga xiiseeyo
waxaan xasuustaa hadda ka hor anii maxamed saleeban tubeec baan nimidnay sanadku markuu ahaa 99-kii aad baana looga soo dhaweeyey markastoo nimaadana aad baa la iiga soo dhaweeyaa ree noorwey waxaan leeyahay wacdaro badan bad habeenka hadda new yorka insha allah la kulmaysaan soo waynooya goobta aad baan idin jecelahay gabagabadii barnaamijka nimca dalka norway dadka degan waa mid aad ku soo food leedahay sida aad sheegtay waxa aan ku leeyahay anigoo ku hadlaya magaca bulshada weynta soomaaliyeed kuwa fankaaga aadka u xiiseeya in ay ballanqaadayaan inay kugu dhigi doonaan red carpet airportkana ay kugu sugi doonaan aadna waad u mahadsan tahay aad baad u mahadsantiina bo dhammaantiin waa idin salaamayaa aan waan insha allah waan idiin imanayaa and I can't wait intaan idiin imanayo ballan baan uga qaaday habeenkaas ree norway na si fiican u wada ruxmaan we love you too habeen wanaagsan aadna waad u mahadsan tahay nimco cabdi nimco dareen habeen wanaagsan abuur taasi waxay ahayd nimco cabdi nimco dareen oo khadka telefoonka kaga wareysanayay iyadoo ku sugan caasimada dalka ingiriiska ee london nimco aad baad u mahadsan tahay mar kale halka aad ka dhegaysanaysiin ama aad naga daawanaysaan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa waa telefishinka samadoon ama radiogu aad si toosan ooga maqashaan habeen walbo waxaadaa sagaalka habeennimo ilaa iyo saqda dhexaynta aanu kulantideena dambe aanu hawada ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa anigoo xasan ah farsamayaqaanka laadarafka soomaaliga ee samadoon radio iyo t v sakariya ano iyo haatif kameramaanka waxaanu idin leenahay nabadgelyo iyo ismaqal iyo aragti dambo xiiso leh